dhowaanayay ahayd markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay wadanay doctor cabdiraxmaan cabdilaahi ciiro kalsoonidii kala noqday guddida komishanka qaranka somaliland go'aankaas ay kala noqdeen xisbiga mucaaradka ay wadanay guddida komishanka qaranka somaliland ayaa ku soo beegmaysa xilli la filayo inay doorasho ka dhacdo guud ahaanba qarankani somaliland sanadka soo socda 2019ka haddaba shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kalsooni kala noqoshadaasi uu kala noqday xisbiga mucaaradka ay wadanay waxaana ka mid ah hadalladoodii mar hadduu komishanku waddanka khalkhal ku riday oo tuugo cadaana lagu qabtay oo buugaagtii oo u bixiyey lagu qabtay waxaan leenahay hadal kala diro dhawaaqii ka soo yeedhay xisbiga wadani ee ahaa in la kala diro guddidii doorashada rayigayga waxaan qabaa inaanu xisbigaasi horta keenin yacniga dhaliil ku filan oo lagu kala diri karo guddida oo la odhan karo qodobada iyo qodobadaa markaanu cuskannay waxaanu kala dirnay guddida sidaa awgeed rayigayga wuxuu ahaan odhan lahaa xisbigu ha keeno dhaliil ku filan xisbiga guddoomiyaha xisbiga wadan uu sheegay ah in komishanka doorashooyinka uu kala noqday kalsoonidii aad iyo aad baan u taageersanay waayo komishanku waa komishanka gulitay ee soo maray somaliland maadaama ay soo mareen taa waxaan ku caddaynayaa muddadii u qabteen marka hore doorashadii waa tii dub ay u rideen madmadow ayaa jiray fara badan anuu waxaa munaaqib waxaan hubaa inay baashaas soo ahayd bal bilaa cadaalada ay qabteen anagu ma doonayno maxayda guddidan komishanka waxaanu doonnaa in laga bedelo maxayda waayo waa kuwii waxaan ogaaya dhibaatadii iyo qalqalkii dalkeena geliyay ee la wada qabsaday caruurtani lagu laayay marka ma doonayno wallahi komishankan hana laga bedelo komishanka meesha may ku dhegeen dadku waxa weeyaan qof walba maalinta dee loo baahdo waa inuu joogo marka dadku nacaana waa inuu ka tago wuxuu yidhi ha la kala diro komishanka annagu waxaan noolan lahayn maanta maalin komishan la kala diro maaha cadow baa ina dugsanayo meel walba ino kulaalaya dhibaatooyin fara badan baa inagu oogan oo kuwan ka badan baa inagu oogan marka annagu waxaan odhan lahayn maanta wax inaga shisheeya baa ina haystay ee maanta komishan inaynu u jeesano xaq maaha waxaanu aada u soo dhaweynaa un taageersannahay in komishanka la kala diro waxaanan ku taageersannahay guddoomiyaha xisbiga wadani in komishanka qaranka la kala diro fakerka haddaan ka hadlo komishanka doorashooyinka ee uu qaadacay xisbiga wadani waxaan lahay komishanka doorashooyinka way mahadsanyihin si wacan baanay hawshooda u wataan xisbiga wadani hadduu xubintiisa ka wuususay dee aan kala baxo timoshe komishanka doorashooyinka qaranka hadda somaliland jooga waxay ahaayeen komishankii ugu ayaan darnaa ee soo mara wacdiga jiritaankii shacabka reer somaliland waxay ahaayeen komishankii ugu xaqsoorkii cadaaladdaba yaraa waxaa maqlaysaan uu afkiisa ka qirtay maalintay saddexda nina musharaxa madaxweynaha iminka talada haya cabdiraxmaan ciro iyo faysal cali waraabe iyo musebiixi ay tartamayeen cabdilqaadir imaan warsame intuu afkiisa ka qirtay inuu yidhi warqaddaasi waa warqaddii annaga naga baxday markii xisbiga wadan musharaxiintiisu ay ku eedaynayeen wuxuu afkiisa ka qirtay oo shacabka reer somaliland maragmadoon ay ka ahaayeen guddoomiyaha komishanka qaranka somaliland cabdiqaadir imaan warsame inuu yidhi warqaddaasi waa tii annaga naga baxday maadaama ay sidaa tahay waxaanu soo dhowaynaynaa musharaxa xisbiga wadani abaasator cabdiraxmaan cabdilaahi ciro inuu laalo isla markaana qaadaco inaanay qarankan mar kale aanay u noqon karin inay garsoor ka noqdaan komishinka maxay tahay haddii aan ka hadlo komishinku waxaan kuuhi waxaan doonaya inuu na dhaafo waa musuqmaasuq musuqmaasuq buu meesha ku fadhiyaa musuqmaasuq dowladda wax halka ka socon weyda waxaan kuri waa komishinka shacabka waxa isku dilay waa komishinka inay laga bedelo ayaan doonayna waa shaakir cabdi axmed telefishinka arteen burco